munaasabada ka qayb galeen hawl dowr tiro badan aqoonyahano khubro kala duwan oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Soomaaliya ayaa maanta xilka ku leh kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, waxaana xilkaasi ku wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed oo haatana agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Saraakiisha madashaasi ka soo qayb galeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: madaxweynuhu haweenku magacaabay waa lix, sida la hubo gobol walba ka soo jeeda oo karti leh. Waxaad moodaa had iyo jeeraale, laakiin in dad danagaara lihi shaqsiyaada iyagu doonayaan in loo magacaabo ay rabaan, oo aad moodo in la leeyahay yaa garanayaba yaa arkayba yaa yaqaana, sida raggoo kaliya dumarka labadaba waad moodaa. Madaxweynahan wuxuu magacaabo in la sheegayo la odhanayo waa maxay waxaas? Waxa weeyaan in dadku isma wada yaqaan. xukuumaddan cusub ee kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga inta labaduba Jamhuuriyadda Soomaaliland intii dowladda soo maray waa xukuumadaha isku dhiibay xilka, waa meesha keliya ee inan ama gabadh looga magacaabay agaasimo guud iyo intaasoo xil wasiir. Marka runtii dee waxaan leeyahay halaag joogo kulmiye iyo xukuumaddiisa. Taas Axmed Abakar waa dhalinyartii soonyo weeye, annagu asxaab gaaraanu soonyo ku ahayn, daaqina waa nagaad. Marka qaranka horey ugu soo shaqeeyeen maanta uga warwari mayna runtii mas-uuliyadda loo magacaabay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan rajaynayaa inuu fudaydiyo wasaaradaadu culus weyn, wasaaraddan aynu maanta joogno ee daaqayla wareegaysa xilkeedii agaasimaha guud, sida wasaaradda arrimaha dibadda aynu uga sugannay ictiraafka, ayaa hawl ka badan oo iyaduna aynu baahi weyn u qabno investment oo maalgelin ah oo dalkeenu baahi weyn u qabo ayay mas-uuliyaddeedu saarantahay. aad baynu ugu kalsoonahay wasiirka dhalinyarta Cawad iyo Deeqa Cabdi Yuusuf inay ka midho dhalin doonaan hamiga uu ka leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland maalgashiga. halkii uu Axmed Abakar soo gaadhsiiyeyna ugama warwarna Deeqa inay ka sii qaado mooyaane inay ka hoosayn doonto. labadoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynaa. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar iyo welimna agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga ee Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: soomaalidu waxay ku mahmaadaan in la tumay ayay tala joogtaa. maanta intaas oo qof oo kasoo qayb gashay xafladdu dhammaantood waxaa loo fadhiya waa aniga, anigana xilkaa maanta ifuulay. waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan in Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. agaasimihii iga horreeyay Axmed Abakar taariikh badan bay dowladdu ku haysaa, waxa weeye in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley, ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihiin. waxa laga yaabaa inuu jaanisiyo iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxaa wixii aan awood hayo ka hormaya wasaaradda. madaxweynahan aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonida badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midha dhalisa. maanta halkan waxaan u joogaa un inaan mahadnaq kolley badan igu cusubna way joogaan, karti badanna hadalka u lahaan jiray maanta kolley laygama fadhiyo, waa cabsi baa igu jirta. insha allah waxaan rajaynayaa inaan culayska la saaray inaad igu wada ducaysaan inuu Ilaahay shaqaalahana aad baan usoo dhaweynayaa. waxaan leeyahay Axmed Abakar, haddaa la shaqayn jirteen labilaab inaad ila shaqaysaan muddada hore xafiiska joogo, aniguna saas iyo isbarasho wanaagsan. muddadii koobnayd anagaan joognay anaga iyo wasiir Cawad iyo shaqaalaha wasaaraddiba ciyaalihii noo qabsamay ayaa runtii jeclaan ka inaan soo koobo, maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd. markii wasaarad laga dhigay waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarna waxaa idin la sameeyay marka structure-kii wasaaradda horta oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. wasaaradda marka afar waaxood baan u sameynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda marka maalgashiga, waaxda marka qorsheynta iyo marka cilmi baarista, iyo waaxda freezonka. freezonka marka maanta waxaa nala jooga halkan maareeyay freezonka berbera mudane xasan oo nin khibrad fara badan leh, hadalka uu ka cudur daartay, laakiin waa aqoon-yahanada waaweyn ee dalka. dhinacna wasaaradda marka line ministry ahaan kaga tirsan oo nala jooga afarta waaxood runtii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. waax baa weli xoogaa yar qabyaa, laakiin saddexda kale agaasimi si fiican bay u dhaqaaqeen. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.